لكن marka hore in aan eegno dareenka dadka ku nool magaalada Buulamareer oo Saakay aad looga dareemayo farxad ballaaran iyagoo loo fasaxay inay si buuxda u qaniimeystaan waxyaabihii iyo agabyadii ku sugnaa xerada la weeraray qaar ka mid ah dadka oo idaacadda Al-Furqaan la hadlay waxa ay yiraahdeen waan gartay bal maxaa ka dhacay Buulamareer maanta waxaa ka dhacay nasi weyn Buulamareer ilaahay raxmaanka mujaahidiintu waa guureeyey gaasiga raacna saaka ilaahay waa hoojiyey saaro iyo khaniima saaka ka dhacday waan gartay adiga xaggee ku sugan tahay iminka xerada gaalada xerada gaalada maxay indhaha u qabanayaan walaa hadda guba oo maana sii gelin ummaddii dadkii magaalada dhana xerada galo khaniimaysay xataajin gudaha la qabsanayo balse waxaa arkay xerada intaan la gaarin labo oo kuwa muslimiinta ah mid reer buuro asal ahaayo oo la dhihi jiray wanwan mid kale oo cadi magac loogu daraa laakiin aniga aan aqooni seemeel soo qabtay hobeel keli marka la galo meesha ku dhacay bal sawir guud naga sii xerada iyo qaabkay u taallo xerada waxay ku taallaa magaalada Buulamareer marka dhanka baraawa loo socdo meel oo ka baxsan magaalada oo la yidhaahdo Shingaari xerada gaaladaasi sheegta murtijiintana waa u dhowdahay waa laba xero isku muuqata saaka salaada subax marka lagu jiray oo masaajidka salaada lagu jiray waxaa laga soo galay istishaadiyadii koowaad kadib xabadaa bilowday kadib istishaadii labaada dhacday mid saddexaada dhacday kadibna dagaal soo saxaa bilowday waan gartay ilaa adii saakay 2012 iyo bur ilaa hal saac ku dhumad xabadaa way dhacayeen xabadihii markay joogsadeen kadib aan baxnay xeradii aan aadnay alxamdulilah waxaan waxay qabanayaan dadkii oo doobaryaashii iyo sariirihii iyo bilinjiyerada waxa qoyinka waa yaabaysaa bal ka waran shucuurta dadka ku dhaqan magaalada Buulamareer markii uu weerarka dhacay wallaahi dadka maasha allah shucuurtood aad ay u kacsan tahay aad ay u rabaan mujaahidiinta aad ayna usoo dhaweynayeen ay ugu faraxsanaayeen tabiibka dadka ka dhacay marka alxamdulilah dad badan yacni in muddo ay gaalo ay haysatay ay dareemi kartaa dagaal sano ku dhawaada iminka waa sidee xaaladda magaalada Buulamareer xaalka wallaahi maasha allah saaka raayo tawxiidka ka badanaysa mujaahidiinta saaka ku sugan maasha allah meel xataa waxaa arkaaya walaalaha ay ku muxaadareynayaan oo dad ay doodan yihiin marka maasha allah saaka ilaahayga xilligiisu alla waa noo gargaaray saaka maasha allah ha qaniimad waa kusoo dhameysteen marka nimco ilaahay nimco gaalo qooqday oo meesha ku dhargay oo leerro ku noqdeen oo jiifaa loogu tegay saaka meesha dhibaatada ay ciidamadaasi ku haayeen dadka Buulamareer maxaa noogu sheegi kartaa dhibaato yar naguma helin dhibaato yar naguma helin waa maalin walba xabaday iska ridaayaan madaafiic ay iska tuulayaan masaakiida ku dhamaanaysa kibir iyo waxay ku joogeen magaalada Sankaag laakiin kibirkooda saakay afka cidda loo geliyo alxamdulilah xero buran dhalkaan ku jirnaa qaniima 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 maasha allah abaaba qaniima waa qaniima insha allah biidni illah ilbaaba xerada ku dhex jirnaa xerada xerada abaaba ma laydin fasaxay waana la fasaxay anagu fasaxay maasha allah maxaa qaniima sidan aabo maxaa ku dhex aragtay xerada hadda xerada wallahi meelad iyo wax kale ma ku aragna aabo adigu shaqsiyan maxaa heshay maxaa qaadatay ana waxaan haystaa lix turfii oo ay ku kasta jireen haye wax kale mar wax kale ma rabaani adii oo digsiyaal la rabtaa miya ana digsiyaal wax kale ma rabaani maxaa wax kale maxuu diiday wax kale waxaan ku diiday kaas intii raadinada kan laga qaadanaa muhiimaday tan eeta 2 million oo hal dollar laga daa wax ku oo dollar kan dollar ka daa gacanta ugu jira ko taasir taasir waxa ma qaadi kara marka dadka aad u badan yihiin maashii mid miya waa badan yihiin magaalada lagu jira magaalada lagu jira alxamdulillah haye ka waran marka ciidamada hadda mujaahidiinta halkay ku sugan yihiin iyagu mujaahidiinta beelkay ku jiraan hadda wiil ee magaalkay ku jiraan magaalkay ku jiraan waa jeedaan wiil ma bixin ciidamada Uganda ma ku aragtay ma ku jira yaa ma cadri ciidamada ka waran oo Uganda ah oo miidadkood aragteen ma jira san hadda ay hortaalo san Uganda san hadda ay hortaalo oo adduun Soomaali oo adigu aad aragtay ana inda haysaare laba Soomaali oo san Uganda ah waa hayaa geel dhaxdooda galay nin reer Soomaaliyeed oo reer buul ay xamad ku dhuftay asan wala dhameystiray waa gartay waa ka waxaanii ma ku jiraa nin hadda hadal weyn diyaar u ama hadda ninkaana kugu dhiibay ninka ay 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 walaal ka war hadda halkee joogtaa war waxa jira xarada jira xarada galada haye ka war maxaa aragteen bismillaahi raxmaan raxiim gaal waa dhamaaday alxamdulillaah aduu waa guuleysanay aduu inaad maxaad ku aragtay inaad maxaa ku aragtay alxamdulillah alxamdulillah waa ka guuleysanay gaal dhulkaan ku darna magal waa gartay maxaa qaadateen yaa maxaa qaadateen shaqeen aduu maxaa qaadateen wallahi ma wari wari hadda saas wax saas ma aheyn wari wal waxa oo arwa waxa way ilmada iyo islaamka jeeda marka waa nagu gacad
كل واحد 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 كل واح